حل سامين دران او كوية شاي عذر كه لو يقانو دبايشا عرور بدن او سومالياد ايا وحا ما انت مغالا دا كسمايا لغا دافوري تلال كا عذر كاسي تلال كا او سعون دونا مدو تدبا مالين احس لامر كاسي نايسو قبان قابسي وزارة دا عافي مات كه جوبالان ايا وحا ورباهن تا وربحين قد كاسي ساي دكتوريسا هودان موسى قرهان او احمد حا هرمرين تا عافي مات كه ديگم دا كسمايو اي وزارة دا عافي مات كه جوبالان maanta waxa dafurnay talaalkii dabaysha oo laga talaalayo in arurta ka yar 5 sano oo ka furmay guud ahaan Jubaland oo dhan Soomaaliya oo national NID ayo laakiin gaar ahaan Jubaland ayaa hadda ka dafurnay degmada Kismaayo talaalkii dabaysha waxa la siin kara arurta ka yar 5 sano waxana kala laga furay degmooyinka WF madow badade iyo degmada badade af madow iyo doble iyo degmada Kismaayo marka hadda qaasada Kismaayo joognaa Kismaayo waxa ka dhafurna maanta talaalka uu socdaa tiimka waxaan shaqeyn doonaa insha Allah tiimam u tababaran oo aan tababarnay oo ka shaqeyn doona xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo lixda xaafadood marka talaalkina waxa la siin karaa 5 ilmaha 5 sano ka yar ilaa marka uu dhasho 6 bilood marka talaalkana si hufan buu hadda bilowday saakuna bilowday wuxuu soconayaa 17 socon doona insha Allah laba bari waxa ka horeeyay wacyigelinta laba bari laga sii horeysiyo iyo 5 casho oo talaalkii uu soconayo oo 19ka ilaa wuxuu bilaabaa 23 bisha soconayaa Nuur Muhiidin Cali raadiyaha iyo telefishinka Jubaland Kismaayo